حفيانك حسبك معاردك ودان إبراهيم مهدي بوبا وصحافة كلها اللي حرنتو حسبكاسي هيا دليل حوغنو تشدي وسارد ورفافين تسومالي لان إساقو تلمامين راديو هرقيسة يتيفيق قرن كواي قبان شاقدة قرن كنو هايين وحانو تلمامين دعوت كدنا هايو كد بنتونا كميشن كدورشوين كسومالي لان إساقو شاقين كحسبهانا آنا يقون سنة راديو هرقيسة يتيفيق قرن إساقو عرمهان كهال ليا فيان كنو حوري waan ugu talagalay inaan wasaaradaha qaranka Soomaaliland mid mid isu dul taagno maanta waxaanu ka bilaabi doonaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka gaar ahaan TV-ga iyo Radio Hargeysa aan sidaan la wada socono TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxa uu ka miisaaniyad badan yahay in ka badan 7 wasaaradood oo ah wasaaradii wax soo saarka lahaa ee dalka sida wasaaradda kalluumeysiga beeraha biyaha horumarinta reer miyiga xanaanada xoolaha aan wasaaradda arrimaha bulshada dalxiiska dhalinyarada aan iyo intaas oo wakaaladood iyadoo intaas jirto oo miisaaniyadda TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa uu yahay mid xadka ka baxsan oo ka badan wasaaradii wax soo saarka lahaa ee dalkan oo siyaasadaasi tahay mid gurcan haddana waxaa intaa dheer dakhliyada soo gala xayeysiisyada private-ka ama ganacsiga gaarka loo leeyahay TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa labadaba ka baxa waxa kale oo intaa dheer taawarada VOA-da iyo BBC-da laga kireeyo ee lacagta sanadlaha ah laga qaado iyadoo waxa soo dakhli soo gasho TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxa ay gaaraan shaqaalaheed 700 oo qof in ka badan oo intooda badanay aan soo shaqo tagin si toos ah wasaaradda ama TV-ga ama radio-ga midnaba fadhiga iyo meelaha joogaan ay ku qaataan lacagaha aan sharciga waafaqsanayn waxa intaa dheer oo jira waxa looga baahnaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba inuu noqdo kuwo ay ka socdaan barnaamijyo tayo leh oo bulshada reer Soomaaliland wacyigooda iyo garaadkoodaba kor u qaada waxa ay noqotay in ay ku caanbaxdo TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa uu ku caanbaxo kala qoqobka bulshada reer Soomaaliland kala qaybintooda qabyaalada fariimaha xun iyo cayda iyo aflagaadada xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxdooda waxa ka socda habeen iyo maalinba waxay noqotay cashuurtii qaranka iyadoo lagu bixinayo hantidii qaranka cashuurtii masaakiinta laga qaaday iyadoo lagu maalgelinayo oo sidaan soo sheegnay dakhligeeduna noocaa yahay xisaabteedana cid la ogi aanay jirin wasiirka meesha haysta kolba haddana waxay noqotay halkii wax tayo laga eegay inay noqoto mid laga caayo laga aflagaadeeyo maxaa ku jira asxaabta mucaaradka ah sida imikaba ka socota TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa iyo madaxdooda waxaanu xasuusanaynaa oo in yarsdu taagi lahaa xilligii xisbiga maanta talada haya oo mucaaradka ahaa waxaa xasuusintiina wada haysaan erayadii uu ka jeedin jiray axmed maxamed axmed silaayo iyo madaxdii kale ee kulmiye oo muuse bixi ka midka ahaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa oo uu arkayay markaa inay ahaayeen kuwo loo samaystay isaga iyo xisbigiisa lagu aflagaadeeyo maanta waxay ahayd in horumar laga gaadho arrintaa iyaga laftirkooduna ay waddadii xukuumaddii hore ay ku caayeen ay ka baydhaan ama ay ka leexdaan bale waxay noqdeen kuwo ka sii daray isla markaana sii muquurtay mugdi kale oo hor leh waxaa ka socda TV-ga qaranka habeenii maalin ka baxa waxa ay noqdeen wax bilaataya ah maanta warbixintaydan dacwad rasmi ah oo ka dhan ah TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa ayaanu horena ugu gudbinay komishanka doorashooyinka mar labaadna aanu u gudbin doonaa maadaama la galay marxalad xasaasiya oo xilli doorasho dalku gelayo waxaanu u gudbin doonaa iyadoo qoraal oo maqal iyo muuqaal leh oo weliba dhacdooyin dhab ah oo life ah oo maqal leh oo muuqaal loonu duubnay aan ku ladhnay ayaan u gudbin doonaa komishanka doorashooyinka qaranka hadii la haynaa waxaan rajaynaynaa inay tallaabooyin adag ka qaadi doonaan oo ay ku soo celin doonaan sharciyadii waxaa sidoo kale iyaguna jira oo aan idin xasuusin lahaa iyagana aan xasuusin lahaa TV-ga Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba in ay caadisteen in ay whatsapp-yada arrimaha bulshada lagaga sheekaysto dhalinyarada iyo asxaabta gruub gruubka samaystaan
waxyaabo lagu duubo oo runtii dee aan ahayn wax bulshada loo soo bandhigi karo ama TV qara wax lagu magacaabi karo laga sii dayn karo laga baahiyo TV qaranka oo laga baahiyo radio Hargeysa iyadoo xajiin mucaarad iyo xajiin shakhsiyad qof wax laga sheegayo ay u jeedaan waa wax waxa weeyaan laga yiqiqsiyoodo weeyaan ku cambaareynayno waa wax xitaa iska daa wax kale institutionada yaryar ama websaydyada yaryar ee gaarka loo leeyahay ay ka yiqiqsiyoodaan inay soo daayaan ayaa ka baxa oo lagaga sheekeeyo whatsappyada ama whatsapp gruubyada dhexdooda laga sheekaysto waan ku cambaareynaa arrintan waxaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo maanta warbixintaydan dacwad rasmi ah oo ka dhan ah TV-ga qaranka iyo radio Hargeysa ayaan horena ugu gudbinay komishanka doorashooyinka mar labaadna aan ugu gudbin doonaa maadaama la galay marxalad xasaasiya oo xilli doorasho dalku gelayo waxaan ugu gudbin doonaa iyadoo qoraal oo maqal iyo muuqaal leh oo weliba dhacdooyin dhab ah oo life ah oo maqal leh oo muuqaal loon duubnay aan ku ladhnay ayaan ugu gudbin doonaa komishanka doorashooyinka qaranka hadii la hayna waxaan rajeynaynaa inay tallaabooyin adag ka qaadi doonaan oo ay ku soo celin doonaan Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.